بلون كدي وحال قال دونا أول أول جود أو كبل أبن دونا دال كان يكيني يا بلس وحاس بعيا دي أوجد دم بيجي مجال ذا جاريسا أو هو نها سياسة ده صدى ثا قبل أي سومالي دو دال كان يكيني يا كده جنت أي سياسيين تو أي كسمين أيان أول أول هرودا مشرحة أو شرحة عن كرسي قبر تمها مجال ذا تاني جاريسا مدن فارح معلن دوارة أو أوجد دم يكحين كي هر إبرلا مكايا يسوس صباح بلارن كسميجي bartamaha magaalada tani Garissa iyo wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Garissa gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka mudane Farax Macalin Dawaara oo kamid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dalkan ee Kenya horeyna baarlamaanka uga soo galay degmada Lagdheer ayaa haatan u sharaxan kursiga bartamaha magaalada tani Garissa kursiga baarlamaanka ee bartamaha magaalada tani Garissa ayaa kursiga ugu loolanka adag saddex gobol ee ay Soomaalidu ka dagantahay dalka Kenya kaas oo waatan ku fadhiya Aadan Barre Ducaale oo ah hoggaamiyaha qalbiyada aqalka baarlamaanka dalka Kenya musharaxa ayaa jidadka halbowlaha oo ah magaalada tani Garissa socdaal ku maray kuwaas oo khudbooyin ka jeediyay shucuub farabadan ay isugu soo baxeen kama dambaysay musharaxa ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Star TV wuxuuna oga warbixiyay socdaalkiisa maanta waxaan magaalada Garissa aan ka sameeyay socdaal runtii oo xafadaha oo meeshii u badan yihiin oo dhanba ku soo wareegnay wali in baa inoo hartay intana bari baan ku soo wareegnay oo dadkii shacabka deganaa aan maalintii la fadhilay la hadalnay oo jeedinay aloo ka hadlayo oo maareeyay faafaalin badan ka bixinayay faafaahin badan ka bixinayo kursiga aan u tartamayo oo ah mudanaha magaalada Garissa magaalada Garissa waxa weeyaan caasimadda gobolka Qaybari waxa weeyaan caasimadda labaad mise midda saddexaad oo meel ay meeshii ummadda Soomaaliya ku nooshahay weli si weyn aan haysa si ballaaran haysa مجتمع جود سيدي لسكو كين لها الله مدان لها سيدي وحيا به بس قارن صومالي سوبر بريها دكور مثل صومالي ملا ونشا كل شيء ودمبو لبتوين فربدان كاني لو ينتو بلها لو انا عليه صلى الله وي كم بتاي قبيل يقوس وحيا به يركو مارتي ان ورمر على نو جاري كن مركاد بانو فرح يسوري انت اللي قصو دوي مالك استون تجي برين وحويا سيدي سلام مدين تنوها ديبان كسوري جنا kampeenkii ee mas'uuladihii aan dadka ka baadicinaynay waxyaabaha aanu qaban doono insha Allah hadii Ilaahay nuu guuleeyo doorashada tartanka soo socda iyaga waxaanu qeyxayna markasta waxyaabaha ugu weyn oo aniga aan runtii rabo inaan ku hawlgalo waxa kamid ah tacliinta shaqaaleynta dhalinyarada tacliinta markaan ku leeyahayna midda sekulaaga iyo midda diiniga iyo midda diiniga ah labadaba iyo maxay ahayd dhalinyaradan farada badan oo shaqo la'aanta sidii aan shaqo lagu si kastaba ahaatee musharaxa ayuu baaqay soo ahaa inaan la kicinin xamaasad ka dhex dhalata bulshada bartamaha magaalada tani Garissa iyo guud ahaanba gobolka waqooyi bari Hashim Maxamuud Cabdullaah Hashim Baraar telefishinka caalamiga ee Star Garissa